gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirra ayaa shacabka somalilan ugu hambalyeeyey 29 guurada ka soo wareegtay markii ay somalilan xorriyadeedii kala soo noqotay waddanka soomaaliya xilligaasi oo ku beegnayd 18 May 1991. walaalayaal berri waa garanaysaan, waa maalin weyn, waa 18 May, waa maalintii xuska qaranka, waa maalintii dowla soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Maanta 18 May waa maalin quluubta dalka iyo shacbigaba ku weyn, balse maalinta xaaladaha caafimaad darro awgeed ma awoodno inaynu xusno maalmihii qaranka ee ay ka mid ahay 18 May iyo 26 June. sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18 May. waxaan dhabaal tahniyada la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay geesiyaal, hablo iyo inamaba. tahniyadiga guddooma, waxaad tihiin laf dhabarta xuduudda qarankani ku faano, sama ku waara idinka iyo qoysaskiinuba. waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacbiga Soomaaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qarankan. Soomaaliland ha noolaato eebbe idankii sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf. gudoomiye cirra isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu shacabka Soomaaliland ugu baaqay in la taakuleeyo islamarkaasina waqti xaadirkan si dhow looga warhayo dadka jileecdasan xilligan oo uu dunida si ba-an u saameeyey cudurka COVID-19. waxaana uu talooyin u soo jeediyey guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee heer qaran ee Soomaaliland. sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa walaalaha reer Soomaaliland ee ehelka ah, ee qaraabada leh, ee xigtada leh, ee xigaalka leh, ee saaxiibka leh, inay xaaladdan oo kale isgacan qabtaan, isu naxariistaan, iscaawiyaan, iska warhayaan, kana warhayaan masaakiinta, danyarta, agoomaha, barakacayaasha iyo qof kasta oo jilicsan oo inagu dhex nool. xilliyada adag sadaqadu waa ka barako badan tahay xilliyada barwaaqada. maanta oo kale ayaa la kala bartaa muwaadin kasta waxa ummadiisa gashado iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay. walaalayaal, sidaynu ogsoonahay cudurka safmareenka dalkeenna wuu ku sii faafaya. intii uu shaqeeyey shaybaarku maalin walba baadhista la sameeyaa way sii kordhaysaa, waxaana dadka laga helayaa cudurka safmareenka ah ee COVID-19. sidoo kale dhimashadu way sii kordhaysaa. taa macnaheedu waxa weeye inaynu gaadhnay xaalad fiditaan oo aan la dhayalsan karin. cudurku waxa uu hadda marayaa marxalad uu gudaheenna si weyn ugu faafayo local transmission, oo ah in xanuunka laga helayo oo ay fidinayaan dad aan safar iyo socdaal midnay noogu iman. sidaa awgeed xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in tallaabooyinkan soo socda lagu daro hannaanka wacyigelinta iyo ka hortagga safmareenka coronavirus. kow, waa in xaaladeenna taxadarka iyo dhowrista kor loo sii qaadaa oo la gaadhsiiyaa heerka ugu sarreeya. waa in wacyigelinta la laabalaabaa oo gobol, degmo iyo tuulada si weyn loo gaadhsiiyaa. saddex, waa in bahda caafimaadka baratay ee dalka ku sugan heege buuxa la geliyaa, isla markaana goobo caafimaad oo dheeri ah lagu talagalaa diyaarintooda. afar, waa in shaybaarada baadhista COVID-19 la kordhiyaa, isla markaana
gobolada la wada geeya lana kordhiya lana joogteeya ka baarista dadka xanuunka COVID-19 in kooxaha wacyigelinta iyo ciidankuba kormeer joogto ah ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan. Lix, in qalabka ka hortaga ee guddiga heer qaran ee ka hortaga COVID-19 soo gaadhay goob kasta oo caafimaad la geeya dadweynahana la gaarsiiya intii suurtagala. Toddoba, in la joogteeya warbixinta iyo wacdigelinta maalinlaha ah ee guddiga gaarsiinaya shacabiga. Inaynu qayladhaan degdeg ah u dirsanno beesha caalamka iyo hay'adda caafimaadka dunida WHO. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa bulshadii qaadatay ee fulisay talooyinka ka hortaga cudurka iyo awaamiirta guddiga heer qaran ee COVID-19 oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashadu. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala oo idilo colaadeed ku dhex martay deegaanka Ciilaf weyn ee gobolka Sanaag, waxaana wax garadka iyo waayeelka deegaankaasi ugu baaqay in si degdeg ah xal waara looga gaaro colaadaasi. Walaalayaal, colaadda Ciilaf weyn ee ka soo cusboonaatay waxaan leeyahay colaadi cidina dani uguma jirto. Waxaan mar kale ugu baaqayaa salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah in colaadda sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Waxaan mar kale ku celinayaa tixgabay aan hore u mariyey oo uu leeyahay eebbaha u naxariistay gabay xaddi, hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa abwaan hadraawe oo ahayd saw nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha. Sow gudubi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa tobankii ugu dambeeyey Ramadaan ee Ciidulqatigana laga dhex baaray. Xariirka Star Television ka madaxa banaana Star TV Hargeysa.